بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يال ميل كاستو ادوني دعليده كجوكتان كسو دواد مركله يو ايرو تي في يو برنامجكيني لمغا بخاي ارليا مانتا وان انت بدل كو فاقدنو ارمها دلوينها ارليا برنامجك مانتا وحنا كغه هادلي دونا دول ارمد او مهمه رنتي ارمها سو ان كو ورسن دونو قيبا كميده هل دوركا بلشده ارليا او كو دقن ودمده سيدا وقويغا امريكا يو سيدو كلا وقويغا يوروب. برنامجكان سيدو كلا وحنا كو فاقدي دونا دعدوينكي لبدي اسبوع كدحاي غوبلكا اودل سيدو كلا وحنا كو فاقدي دونا ارنتي كدحداي مغالده مقدسو يدو قديدا. برنامجكا marka koobaad waxaan ku soo dhaweynayaa golaha gudoomiye maxamed jibriil oo aan weydiin doono su'aasha koobaad ee aan maanta ku dhaafuri doono barnaamijkeena. su'aashayna waxay tahay dhawaan waxaa gudoomiye iclaamiseen inaad qaban doontaan shir ballaaran oo aad ugu magac darteen shirka midnimada beelaha gadabuursi oo dhici doono bisha September 2-3. bal shirkaasi iyo sababta keentay iyo waxa looga gol leeyahay iyo halka aad geedigu wadaan. فيصل السلام عليكم وعليكم السلام. أبيك إيه بعد أرليو تي في إيو دمار أمد الصومالي دي أصمالي كوال ليس أمد مسلم كا إيه إنتي كودة جيسان إسابة إلا سعوط أرليو تي في قد عندها كيو بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنتا كبعدي طبع عمانكا أما طبقة كدوا جسي warun mudaba waa lagu jiray waxa waxna baahida keentay iyo waqtiga dadban bay umadani ay aad u kala daadsanayd adaguna ka faa'iideystay tafaraaruqa gudahooga aad uga faa'iideysay sidaa darteed waxa la isla gartay mudaba soo socday gaar ahaan umadda hadoorka in la ilaabo dadkan si la isku soo dhaweeyo in laga bilaabo awalan من مضى إن لقى الشقيه ولا جركة الدام ولا جر لهلنا وحبه الشقي المايا عندكم مكان نقطه الدد مدايسن ولا جرا دنتو ولا جود سورة سكو مضى وقف كرايا عيون بوح نقول كرتاه تاسا كان في خلاف كاس كان في دنت أرنتها درتيز وحنا كدول لسا dibaatooyin iyo saddexdan sano ee u dambeeyay ka soo seenay gobolka awdal ama Soomaalida guud ahaan haystay tafaraaruq badan baa ka dhacay gaar ahaan gobolka awdal oo dad badan oo shisheey hay'ad adeegayaan ama qabiilada kale oo adeegayaan iyaga gudahooga markaas aad darteed iyo shirar qodob oo horan waa la qabtay kan iyagu horeen baa ku kala waa la qabtay laakiin kan wuxuu kaga gudsan kaga gadisan yahay wuxuu daba socdaa إعلانكي وغازك قود عبد الرشيد وغاز عبد الرشيد وغاز فروبلا وغاز تودي وكل واحد له قبطي أولي وحنقول باغينا من مدى كذا بورسي كذا بورسي مدى مدى يا الصومالي ومدى والنبضة عرنتا إريجا وكل واحد شيء وغازك أمبو كنا تبص على تي أم بالاسي أذكر ما دام وكل واحد dadku wax la gartay markaa in nimada ugaasku ku baaqay in la adkeeyo oo laga shaqeeyo oo dadka la soo dhiibo oo dantooda la tuso haddana dantooda la tuso aynu aragnana oo midnimada marka hore la iman waxa kaloo dhan wuxuu noqonayaa wax biya raaceed sidaa darteed waxa noqotay gaar ahaan baroorta ummadda intooda waxa garadka inta kalaba ama caaqil isku yeelay samood isku yeelay sabab in la isku yeelo la ilaaho waa maxay noo dana maxaa dadka noo dara markay taas timaadeen midnimadii la isla garto dee sidii loogu hawlgal lahadaneed in la sameeyo oo taasina ay u jiidayso markay hadhowta markay midnimada timaado in dadkan masiirkooga ay ka tashadaan ayagoo ka tashadaan oo bacmisurga uga soo celiyaan oy dekadahoogii furaan xirarma oo xirar maanta oy madaxoog u madax bannaan yihiin oy xuduudahooga ay sugaan maanta sayn loog sugnaa xuduudihii ma sugna sugnaan jiray dhulka dadka gadabuurisa lahayn ummadda awdal ama adal ay lahayd masuul cududeegu gaar ahaan markaan xeebaha ka hadalno markaynu ka hadalno xagga kale gabiile iyo wajaale iyo meelo kale xuduudihii ma sinna laakiin taa maxaa sii kale tafaraaq gudahooga keenay haddii se midnimada laga shaqeeyo waxaasoo arrinta dhaqaalaha isku socodka nabadgelyada xuduudaha
يمسيرك الجود بدسك يخر مربع ويجاري كلام مركي أمدود سكت ما طو كنا تشلان وحين كفر نظام السيد إلى القرآن كبير إلى هاي نقص الجوحية نقص النبي عليه الصلاة والسلام القرآن كبير نقص شيء واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا هذين أنا سكت منين وحمل نقول ميسين مركا ثاني واحد وبغى سو ماذا كذا بقول سمعك تقولوا لين إن من غدان أو الشركة بل لا والله فكروا سيدي تفرارقة مدة بسوجي تمين لو ربح لها لنسكول أباب لها سيادة تدو حرقوا باقي ناي تذكر كنا يوروبتا أما نورث أمريكا يمين ليس كبا انت ميلاه كنا وحي فيسك لي أما وجوغي كرأي كسوغي قرأي إنا يكسوغ غلا بيشا سبتمبر لبدي ده وأنا مهم ولا ضد فربضنا ولا مرتقى هذي إن شاء الله هنا وين إيمان دونان انت أن إيماننا لايف باي قصو قيب قال قال ماشو جوهر مانتا دي آلة دابا إنو سهلي سيئني ميرو بلا قصو قيب قال وي قصو قيب قال قال إسوغو أفريكا دي جوغا إسوغو يوروب دي جوغا إسوغو مرايكان جوغا إسوغو إسرائيلي جوغا ومن مالكا ساة درتيد ومدى وحن كو قبقا بانينا ميني من نمادا كشقيان من نمادا كنا أساس النقضو لقنا برطا عشرة دي هوري شرر كي هوري داعي إنو وحن كيقل سنادان وعرنتا أوغاز كسوشي دي اللي قعد كي إن نصيحة كانوا سي عند حرقوا ونصيحة قضية له بعيد. مركا شركة أريمة هاس بكت الجمعية هذا صار قبل فيصل. ويا هاي قدومي أنت هذا مكبحن سؤال واحد شر اللي سويدين يو بلشود رنتي ساعات شكت شركة وشر من نما شر الحرق أو سيد أو كلام من نما ده قد برسي كهلا يا أيا دعي أو قرباها كدعي شر كاسي ضد بدن وحياة مسيحين إن كوه بوند إنه جدها اللي قبته. شركن ولي waxa lagu qabanayaa dalka dibadiisa san jacla wa Canada maxaa marka qiimaha iyo qarada uu shirkan yeelan karayo ama ay dhalinyarada ama dad badan qabaan in aad wadan gudis ku qabataan qorshaha mid kugu jira in aad go'aanka shirka marka aad ka gabagabeysaan aad kan xiga aad wadan gudis ku qaban doontaan bal taasina bal bulshada la soo weydiinaysa bal maxaad ka leedahay waa muhiim arintu waxay ku qurux badan tahay sababta sheegtay in halkii wax loo wado in lagu qabto maadaama laakiin dadkii shirkada inay sheed gareeyay ama bilaabay ay qurbaha ku nool yihiin marka hore bar inay iska bilaabaan gudahooga dibadna ha u waaridaan gudihii oo imkana ma dad kale marti qaaday dad gudihii baa ku jira ka imanaya gudaha way ku jiraan dad jooga Ethiopia ku jiraan dad Soomaali weyn ta kale jooga way ku jiraan dadka Yurub ay ku jiraan dad Canada jooga way ku jiraan North America way ku jiraan marka waxa waa tani waa qaban qaabadii loo diyaarin lahaa mid kala balaaran oo ka ku xiga lagu qabto wadan gudahiisa oo dadkiina la sii balay kara waa gudib buu noqonaysa waa lagu tala jiraa waa lagu socdaa yes waa runta weeyaan haduu muddada ilaahay inay nagu simo inuu kankiisa ku xiga inuu noqdo inuu gudaha ka dhaco iyadoo loo dhanyahay waye wad ma sootay engineer aan Hussein Miicad ayaan u yeeraya hadii uu ku dalayo waxa uu kulay soo dhaw engineer bismillaah alhamdulillah salaatu salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam adiga dad ma sootay wad faisal abrone sida sharaf tale ee qiimaha leh ee nagu soo dhaweysay Ayro TV wa rumhaati wax lagu farxo in maanta aynu channel leenahay aynu ku communicate gareyno qodobka hadda aynu taaganahay adiga aan ku daro walaalay horta waxa weeyii umadoon isla fahamto wax walba meel bay ka bilaabmaan marka een ururka kun haanti een organize garaynaya amba ugu baaqaya qadiyada gadabuursi adduunka dacaladiisa kala degan shir weynahan midnimada gadabuursi lagaga hadli doono lagu falanqayn doono waa shir ka bilaabmay fikirkeyga hore oo lahayd qurbajoog ay kulmay oo isla arkay xaaladaha gadabuusimaanta ku jiro adigeeska Afrika dhinac kasta la iga eeg taas markaa dhalisay fikirka laftiisa in isku imaasho uu dhaco oo isku imaashahaasna uu noqdo dadkii abaabulay deegaanada ay degan yihiin oo qurbo joog ah in orta laga bilaabo waa inuu ku qurux badan tahay waxa markaa bilowdid adigu fikirku ka yimaado in aanad markaaba meel kale aanad la aadine horta intii aad isku deegaan tihiin iyo intii aad isku dhowdihiinba waxa la fahamsiiyo oo la isfahmo
ويسفهم أتكاري وجري دلو أتكي كدبنا لولتو دتكي نيكالي إي أفريكا دجنا أدي أي نقطو إن إثيوبيا أو كلينكا شرات دي نقطو صوماليا صومالي وين أم صومالي لاند أم جيبوتي أم دجنا دا قد يد قدبوسي إي دجنتاي مركا إن شاء الله وإيمان دونتا وقت يكوها بون يوم ماشي كوها بون اللي قبل دونو شروينه كان كبلارن او قدبورسي او ميدايسان او كوكول ميدونو اي هيسا ايو جريتان كيسانا او كوفلانقين دونو او حقاس كودا ميستير دونو الى هين وهب كان او نقدر القادي دون ما تسانتا ادبال ما تسانتا هاي دبعا برنامج كوينو قوغو سنينا سوالو بدانا وينو يا لانخنتي برنامج كانو حندونو انانو ميد كوبان كاردينو adina azumka dad ba ka soo gali doono oo runtii online ah imkan waxaan u yeer doonaa wasiir maxamed bulaah absiye oo runtii siyaasi rugcada geeska afrika iyo dunida waxa ka dhacayo inta badan ka hadlo aqoonyahan marka koobad ama wasiir waxaan rabeen wax ka weydiiyey bal gobolka awdal asbuucii la dhaafay dhacdooyin ayaa ka dhacay oo runtii xilibaan kamida xilibanada laga soo doorto gobolka awdal ayaa sida uu sheegay lagu afduubay magaalada Hargeysa isagoo ka cabanaya walaalkii oo ah Prosabka cusub ee imika loo soo magacaabay gobolka Awdal bal arintaas iyo waxa aad kala socoto iyo dhacdada ku cusub ee ugubka gobolka maxaad ka oranaysaa soo dhawow wasiir Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam ayra TV iyo waxa وياش كلام مع قدومي محمد جبير حسين جنب سيد وانا السلام يا مكورة يتخ خلاص يوم كتير بقى أذبان السلام يا الحمد لله السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب كل وحنو أركي أما أنو أركي أما هذا شرك أما كلن كنا يعني إنه لبا خذوب داري هاي قدوب وا كاهوري قدوميه اي انجينير كو اسرائيليين او شركه نوعا لو بلنسن يا سبتمبر بنمضى لا غادليو يو ديار غروغا يو اورورينتا نوعها وحا يعني ما عرفت شير وينه بلادان او نوعها ددكا يعني بيشن اي نوعها ليدهي غودها لو قبن دونو ديارنتي سي يو اورورينتي سي يو نظامنتي سي اي نوعا كسو هادلين marka shirkaasi shir aad muhiim u weeye intaan aanu gelin arinta muxuuha gobolka awdal waxaan muxuuha kulay aniguna akidaya oo raacinaya in shirkaasi aad muhiim u yahay sababtoo ah aqoonyahankii yaa baasha ka soo jeeday ama qurbaha joogaan ama dalka joogaan ayaa muxuuha isla gartay in muxuuha la ururiyo oo muxuuha waxa kaliye dadka loogu yeerayna ay tahay mid kaliya inu noqoto muxuuha beeshu waxa kaliye ay muxuuha u socdaana u yahay hadaf kaliya oo muxuuha aan in muxuuha in ay ayahooga ka tashadaan maadaama halka waxa ka soo gelinaya maadaama yani muxuuha in geeska afrika iyo soomaaliya ba ay xaaladeedu deemaanta imika aad iyo aad ay si isaga rugmanayso muxuuha geopolitically iyo socially iyo intaba inay muxuuhaasi iskaga qalaamo rogonayso marka lagama maarmaan bay tahay in aan la daawanin oo aan daawada laga noqonin laakiin dadka muxuuha hadee mantiqada degan baynu ka midnahay marka in muxuuha yani waxa ay leeyihiin iyo destiny-gooda yani masiirkooda in ay u ururaan oo ay ka tashadaan xaashirku ustaas ku saabsan yahay waxay muxuuha diyaarsan oo nidaamsan baana ka soo bixi doona shirkan muxuuha qabanqaabadiisa lagu jiray September ka dhacay Ottawa dalka Canada gudoomiyuhu sidaa uu sheegay iyo injineerka oo muxuuha ragga hoggaaminaya muxuuha shirka ama muxuuha qabanqaabinaya muxuuha ugu waaweyn muxuuha hadii waxa weeye nidaam baa loo sameeyay waxa nidaam lahayn oo aan muxuuha yani sharciyad lahayn oo aan muxuuha laga soo shaqeynina de meel lama tagi karo sidaas ay labada shir isku daba joogan shirka intaas ay kaga baxaya hadii muxuu aha midnimo yani kada buursi oo muxuu aha yani arinta qabiilka muxuu aha yani afka lagu balaariyana Soomaaliya maanta ka taagantahay arintaas Soomaaliya ayay ka taagantahay
معها قويقة إنه تجنا هاي لاند كا هي معها كتها جنت هاي دتكي معها ده وح معها يا سومالي نمدي وصبا لو قلنا ده هاي قبيل بين معها يا الله تشتري مركا قبيل سدا قبيل قبيل قال الله تشتري أيوب قبيل كنا معها إنه مسير كيسة الله تشتري معها سو أورينا يا ونديار جروبيا وحنو شركي هراء كجدوية هاي رونا هانتي وحوي هل ما تارجت بولي هاي هب كتارنت تارجت نوحوي مصير كعيليه ضد كراسي وكو كرنول ما يعني بريغا إثيوبيا جيبوتي سوماليا يعني سوماليا مركان لها هيدا سوماليا لأنه راح سنتهاي مركا إنت اسمحها ضد كرنول مصير كودا إنا يمحوها إيهو أي يمحوها وحلو قطاليو إنا أنا يمحوها هدا كبعدي وفدين لكن وحيه وكنت الشرير وأي ولا له خلايا صوماليات أي محوها يعني كل فلجليا هنا إلا صوب حان بمحوها يقعد دوين يا شركة الشرير كيوم ألقى وحن كجب حياهم كير أكيد يجون الدين يجون يعني سدى محوها شركو يروح كل سبسين هاي يو إن لا إعلامي ولا هذا شركة سي هلا جسوق يقول عد الله عد محوها إما كده بده شوكتا يعد الكي شوكتا oo ma kareysa inay ka soo qayb gasho ama muqaal kaga soo qayb gasho ama maqal iyo joogitaan ba kaga soo qayb gasho waxa physical iyo virtual labadaba in ma shirka laga soo qayb galo way ku socotaa oo faasaas uu qaban qaabsiye marka shirka intaas kaga baxaya arinta kale aad weydiisay ma ku saabsan gobolka awdal iyo xildhibaan gobolka awdal ka soo jeedo oo Hargeysa waxa yahay maartay de فال أد يعني ما أعرف أفرحن وأشح مع وها تجعل لو جيستي وميريا كهدي وعينه ولا عرقني ولا جيستيني وشجع عدة وجيستي فالك رنتي وحوي عرين عصب وها أجوبة وها قبل كاي تذكر سوتشي هذا كسوق رداي ده نوام بيحي يعني برصع عصب يعني ما أعرف حسن عيد magacaas inuu leeyahay baan u maleynayaa laakiin de waxa xildhibaanku magac kale ugu yeerayo nin Soomaaliland bariyahan mareegisay iyo hoole la yiraahdo ugu yeerayo waxa uu deesidiisi u dhaqmayo sida ninkaasi wuxuu la wareegay iyo wax ka xunba inuu waxa la dhaqmay xildhibaanku sida degaysateen wuxuu sheegay yaani ninka ay waxa de Soomaaliland ba ka ooyayso ninu ooyey yaba awdalo oo idinkayda ka tagsan baa wada saab la idin ka soo dhigay runtii waa nasiib darro in arintu ay ku bilaabato sida marka halka hoos looga sii dego wada saabka iyo xildhibaanku isku jufay ka soo jeedaan goose ayay ka soo jeedaan marka markuu TC sidaas muxuu ahaa hoose ugu bilaabay waxa muxuu ahaa inta kalena muxuu ahaa waxyaabo kale casharo kale ayaa muxuu ahaa marka waxay cadeynaysaa run ahaantii in bara saabka oo ka soo jeeda gobolka awdal laftiisu ama ree awdal ah ama ree adal ah oo ka soo jeedo deegaan shiiri sida aan sheegayay xildhibaanka baa isku jifo hoosay yihiin muxuu ahaa hadii uu yaani maartay ficilka noocan ah uu muxuu ahaa de isagoo aan yaani maartay bil iyo lababa gaarin oo aan gobolka muxuu ahaa joogin haduu ficilka noocan ka bilaabay wixii kale laga fishaana waa wax waxan ka sii foolxun marka isaga waxaan u soo jeedin lahaa yaani baartay de waxa ree awdal cid kale oo na xukunta ma dooreynaba in badan waxa ku dhawaaqayeen waxay dadku boodayeen waxa oo ay barka hore u haysteen de in loo keenay nin iyaga ka mid ah oo ka soo jeeda laakiin sida aduun dhaqantay ama aduun dhaqaaqday waxay ka soo horjeeda waxa dadku ay filayeen aad bay uga soo horjeeda waxa la aqbali karana ma aha warunti waa cambaareynayna arimaartay ficilka muxuu ahaa rasaafay inta kula socotay waxay xildhibaanka kula kaceen xildhibaanka suuqa muxuu ahaa lagu la dagaalamayo xildhibaankan ree awdal uguma horeeyin mid kale ka horeeyay oo Hargeysa ka soo jeeda oo sidaas oo kale inta baabuurkiisii lagala degay isagana muxuu ahaa yani feed la dhacay oo la isugu tagay la toban qof muxuu ahaa oo waliba dareyskii muxuu ahaa dawladda xilani ay muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliland dareyskii idii xilani ay isugu tageen oo ay muxuu ahaa si xun u galeen
ayaa isaga ka horay isla maalinimada isla maalintaas marka waxan muxuu aha dagaalku ka dhacaya waxa weeye loolan muxuu aha golaha shacabiga ama golaha wakiilada ee Soomaaliland uu ka bilaabmayaa la yiri oo sabtidaba loo ballansan yahay sabtidan soo socotaba loo ballansan yahay ayaa muxuu aha dee kala ololeysigooda marka ninkii fikirkiisii ama muxuu aha xildhibaanku codkiisa halkuu marinayo in lagu khasbo loo yeeriyo oo masan dulaba lagaga dhigo oo muxuu aha dee bastoolad xagga dambe iyadoo lagaga hayo lalay sidaa dhe sidaas ayuu egtahay ficilka meesha ka socda sidaas uu egyahay ka hore ee xildhibaanka ee muxuu aha reer Hargeysana sidaasoo kale muxuu aha isaganayan arrinka lagu dilay noocaasoo kale u ahaa reer awdalna dee waa kan bara saabkii iyo dad kale wada socda ayaa sidaa ii galay xildhibaanku waa kan muxuu aha waa fici waa fal aada looga xumaado waa fal aan muxuu aha la daawan karin waa fal aan la dhegaysan karin waa fal muxuu aha muxuu aha wejigabax iyo muxuu aha xurmo darro ku ah muxuu aha dadka shacabka muxuu aha gobolka awda kasoo jeeda muxuu aha u qaatay in bara saab iyaga kasoo jeeda loo keenay laakiin halku ka bilaabay waa meel aada muxuu aha aan la filaynin waa meel aada u khariban waa fal aada muxuu aha looga naxo waan cambaaraynaynaa runtii falka aad baan u cambaaraynaynaa waxaan leenahay shacab ahaana dee waxa weeye halka uu ka bilaabay bara saab inuu muxuu aha duruus kale ama casharo kale oo noocana ama ka sii xunba inuu sito oo dee muxuu aha dadka uu shaqaynaya ama maamulka usoo dhiibay yacni maaragtay la faray oo uu sidaana inay jiraanna waa suuragal waa suuragal oo way muuqataa oo tana muxuu aha caddaynaysa inuu muxuu aha inuu casharo kalena sido oo duruus kale wado marka dadka waxaan leenahay feejignaada dadka shacabka waxaan leenahay hala feejignaado waxa weeye haddii loo caqli celin karo oo lala hadli karo ha lala hadlo haddii aan muxuu aha uu wadahadal iyo muxuu aha ka farataagto waxaan leenahay dee dadka shacabkii waa inay muxuu aha iyo ummadda gobolka ku nooli ee waa inay ka tashataa oo muxuu aha ay waxay ka yeelayso lama ogolaan karo duruus cid kale soo dirtay nin reer awdalihi ha ku fuliyo awdal wax la aqbali kara ma wax la aqbali kara ma marka falkaas aad baan u cambaaraynaynaa siday u dhacayna waa sidaa arrinta muxuu aha ay ku socotaana waa arrinta sabtidaba muxuu aha dee golada muxuu aha baarlamaanku ay u ballansan yihiin iyo codkaaga halkaa ha marinina halkaa mari yacni ninkii xildhibaankii waa la khasbayaaba sandulle codkaaga halkaa mari marka dee xukuumadda iyo dowladnimada iyo waxa meesha la sheeganayo ee muxuu aha dee waa jengle law of the jengle baa meesha ka shaqaynaye wax sharciyada iyo wax dowladnima iyo wax muxuu aha xeera oo muxuu aha loo aabe yeelayo oo lagu shaqaynaya meesha ma yaallo marka runta loo hadlo marka xaqiiqda laga hadlo ma taalo marka wayna soo indhaxun tahay oo maxaani sidii muxuu aha ay dee iyaguba muxuu aha raggan muxuu aha muuse iyo wixii kula socday iyo muxuu aha nimankii saraakiishe waa soo dagaalamay waxay usoo dagaalameen inay dadka sidan u galaan bay hayde ma ahayn inay siyaad barre meesha ka qaadanayeen ma ahayn hadday siyaad barre meesha ka qaadanayeen soomaaliya xukumi lahaayeen soomaaliya ay xukumi lahaayeen markay ka saareen ay u tashan lahaayeen ay u fadhiisan lahaayeen muxuu aha xukunkeega qabsan lahaayeen laakiin ma ahayne dad koogan bay rabeen oo inay ka muxuu aha gacantiisa ka saaraan iyaguna ay dhiigga ka shaqaan sida iminkaba muxuu aha dusha ugaga fadhiyaan ay waxay doonaan ugu sameynay ugu abar ku taaglaynayaan ee ay muxuu aha yacni sharciyadii iyo xeerarkii kaynta ay muxuu aha ugu dhaqayaan ee aanay ugu dhaqmaynin wixii la dhigtay xataa waxaweye ama wax la dhig muxuu aha lagu heshiiyey ayaa muxuu aha dee dadka lagu dhaqaa oo muxuu aha marka hore bulshadu ay ku heshiisay oo heshiis bulsho ayaa muxuu aha meesha yaal dee ama waxa lagu dhaqaa muxuu aha waxay kitaabka qur-aanka iyo wuxuu ilaahay samada inooga soo dejiyey ummaddan caalamka ama muslimiinta muxuu aha mideeyey ee khilaafkooga lagu yareeyey ee nebi maxamed uu ummadda ku dhisay marka kaa laga yimaado haddii kaa muxuu aha la waayo dee wixii kale waa wixii lagu heshiiyey in lagu wada dhaqo marka kitaabkii iyo hadalkiisa daan iyo wax muslimnimo iyo islaamnimo halkaa dhig wixii lagu heshiiyey ee inta daaqadda laga tuuray oo banaanka la dhigay oo muxuu aha ayaa oo idinkii arkayay muxuu aha in
xeerarkan iyo waxa la isku haysto markay golaha baarlamaanka diyaariyeen iyo wadiga arkay ninka Saleeban Gaal la yiraahdo inuu roobka u dhigay wiil baa marka meesha waxa dawladnimo lagu sheegay ee laga shaqeynayay ee xildhibaanada si loogu galiyo waa meesha noocaas marka ninkan muxuu ahaa deeraa awdala ee bara saabka looga soo dhigay gobolkana wuxuu xambaarsan yahay waa wax noocaasi cidda soo magacowday waxa ay ku dhaqmayso wax noocaa la mid ah uu xambaarsan marka waxaan leeyahay dadku ay ka diyaar garoobaan hadday u caqli celin karaan ha u caqli celiyaan haddii muxuu wax ka qaadan waayo dee hayso wax ka tashadaan oo muxuu ahaa meel uga soo wada jeestaan sidaas ayaan muxuu ahaa u soo gabagabeynayaa laakiin waa arrin aad loo فولحن او اد لوغن حرمات. اي اد بول ما صوتاي انت انا نزوم كو قد بن انجينير حسين ما حد قدر يسال. ما تسال ولا الفيصل ان ارتو حامود ان فيصل ان ليس حسوسيو ان دعتو ان كو حكست بو حلي هي سبب روت كوز اي الله لا ارت اد بان وضح ما هي دمانتي انا كحن هي حل ديوان ميداني دعتو ان كلو جيستي فورشن اي ولا بريد tamaysha mudan in lays video waxa weej bara saabkan usubi siduu ku yimid wanin isaga leftiisu marti ku a wadanka oo reerkiisi caruurtiisi wa qurbaha jooga marka isweydiintu waxay tahay shakhsigan maxaa looga doortay ummada deegaanka degan ee fahmaysa baahida reer awdal maanta ay u qabaan iyo qadiyadan gadabuusi fahmiya dhibtoodu waxay tahay ee u hadli karay taas waxay ku tusaysaa in dimuqraadiyad la sheegto ise ayna dimuqraadiyad ayna jirin bara saabku markii uu horeba weynuu noqdo qof ay ummadu soo doorto si xidhibaanka loo soo dooro ma ahayn inuu bara saabku noqdo qof shaqaale u ah xukuumadda amba madaxweynaha shaqsiya way adu qofku shaqaale ku yahay oo adigu markaaga horeba aad dirsatay waa qasab shaqadii adu dirsatay inuu ka soo baxo marka bara saabkani waa shakhsi la adeegsanayo muuse bixina uu meesha dhigtay inuu ku karbaasho ummada gadabuurse hadalka sideedaa loogu taga marka adday isku jufan yihiin iyo adday walaalayihiin oo hooyo quriya buqru walaadhaliba waa nin shaqaale ah oo meesha la dhigtay oo loo adeegsanayo intii la dhalatay su-aasha hadda waxay tahay maxaa u yaala reer awdo tallaabada u taalla ee u furan maxay tahay waxay ku qasbeen inay qaadacaan sida ay yihiin bara saabka positionka uu maanta hayo in uu ka tanaasulo iyakuna ay ka hawlgalaan sidii loogu bedeli lahaa qof iyagoo iska soo doortay oo uuna noqon bara saabku maanta laga bilaabo qof shaqaale u ah xukuumadda marka horeba ku cadaadinaysa ee dhibaatada kugu haysa taas ayaan anigu ugu baaqayaa ummada reer awdal hadday xildhibaano yihiin hadday aqoonyaan yihiin hadday maalqabeyna yihiin hadday mulkule yihiin hadday ciroole caruur ba yihiin maanta waxay ku qasban yihiin jiritaankooga si ay u ilaashadaan in horgale kasti oo iyaka loo adeegsanayo ay iska hor qaadaan haddayna iyaku iska hor qaadinna dee cid kaloo ka hor qaadaysa ma jirto ilaahay bay miciinsan karaa eeso wax ka maqan oo iskaga hor qaadi karaani ma jirto marka waxaan leeyahay xildhibaanada argeysa jooga fursad ayay u tahay inay sida ay yihiin dhammaantood uga soo baxaan meesha ilaa inta laga qaadayo bara saabka oo mid ummaddu ay soo dooratay sida xildhibaanada loo doortay ay u doorteen loogu bedelay waad mahadsantahay wayahay adiga mudan injineer zoomka ayaan imika u yeelayaa cabdisaaq maad maqlaysaa qadka zoomka miyuu jiraa cidkaa doonaysa inay wax ka dhiibato fakerkeeda zoomka cidda ku jirta haddaad maqlaysaan fadlan miyuu doonaya qof inuu doonaya cabdisaaq maad maqlaysaa gudoomiye cabdisaaq maad maqlaysaa waa hagaag waynu ka soconaynaa waaya gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii siqaynaa
gudoomiye maxamed jibriil ba marka lagu ku soo dhaweynaya golaha gudoomiye gabagabadii baan ku jirnaa shirka marka laga yimaado guud ahaan arrimaha gobolka xuseen iyo wasiirkaba way ka hadleen dhawaan sidoo kale magaalada muqdisho ee ku dheeda arin wasiir reer awdal ah ayaa halka arin ka dhacday sida aan la soconnaa xilibanadii reer awdal ee iyagu qulooda jooga magaalada muqdisho shir bay qabteen waxayna ka soo saareen qodobo aad muhiim u ah bal arrinta lafteeda adoo soo koobaya maxaa idin ka baxay waa maxayse talada aad siinaysaan xildhibaanada iyo senatarada reer awdal ee muqdisho jooga soo dhawow mar kale waad mahadsantaa faysal mar labaad arrintaa arrinta lafteedu waa arrin foorxun oo wasiir cilmi doctor cilmi lagula kacay oo kadib markii uu dee shaqadii loo igmaday uu si wanaagsan u qabsanayay oo raggii ula shaqeynayay ama khaladka galay uu shaqada ka fadhiisiyay dabeedna isagii hau noqday victimkii ama qofkii dhibaatadu gaadhay noqday taasi waxay ka turjumaysaa waxay kuu sheegaysaa soomaalinimada maanta inay waxaan lagu shaqaysan ama 4.5 ku sheegaan ama wax kale lagu sheegay wax shaqaynaya inayn ahayn wixii waa kaaba qabiilayaal sheeganaya meesha anaale ama aneg anaale marka waxa weyaan nin walba waxa I think u habboon inuu gobolkiisa iyo ummaddiisa maamulo yes xildhibaanada halkaa jooga way ka hadleen waqliba ka shireen gobollana way waxna way ka soo saareen way wanaagsan tahay inay ku adkaystaan oy dowladda dee federaalka isku sheegaysaa inay waxay xaq u leeyihiin ama sidii 4.5 lagu heshiiyey dee masiirkoogii inay ka helaan waa muhiim kamase ayn helino de maanta waxa weye nin baa dukaan kale dee siduu doon ugu tagri falaya wixii haddii sharci meesha yaalla oo kala wadeen ma jirto ee wax keliya jira wax yani qabaail beele isku yimiday oo wax ku heshiiyo saan isku maamul la yidhi tiina dee ninka dukaanka haystaa siduu doonu ka yeelaya si wanaagsan xusuxun uu ku takri falay taasi waxay sheegaysaa un yacni aqoondarrada xagga dowladnimada shuruuc la-aanta law of jungle ba unbaa meesha lagu karsadaa marka waa anjiira aan ku jiire marka taasina kolay cawaaqib xumo unbay u keenaysaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed shacabka dad inta unbaa ku dhiban ma gaar ahaan inuu cilmi doctor cilmi ku dhiban yahay lakiin soomaaliya oo dhan baa ku dhiban waynaynu arki doonaa kuway ku waxno arrimo ka badan oo iman doonan haddayna dee wax ka bedelin se u dhaqmayaan aad baad umahadsan tahay zoomka haddii uu jiro qof doonaya inuu fakarkiisa talo ama aarah fadlan soo dhawow iska fur moodka iska qaad dabadana soo dhawow hallo wayahay faysal waan salaamayaa aqoonyahan waa cabdikariim baa la yidhaha inaad er leeyahay haddaan soo galay inaan wax yar ina dhegeystaan qurux badan inaan dhex cararo ma jecli markaan wax badan fahmaan adna wax ka odhan insha allah baan ku salaamaya adiyo inta kale nagula jirta dulkeen ba insha allah soo dhawo cabdikariim gabagabadii waynu ku jirnaa runtii haddii aad wax ra'yi ay nagu biirinayso soo dhawo waayo gabagabadii waynu ku sii saqaynaa okay iga raalli ahaada waayahay horta dhammaantii waan isalaamayaa yahanada iyo kartigeeda le iyo kadib kursi ragga wanaagooga iyo muxibadooda ka shaqeynaya iyo inay gaar isu istaagaan an horta dadka waxaan ku jiraa gaar inay u istaagaan intaasu sanno u ololaya tutosanlayn ilaa hadda tolkay waxaan jecelahay inaan anigu imaga wixii oo dhanba way kasoo waadoo faysalon waxaan aaminsanahay leadership oo saxa oyna horkaca aqoon-yahanadeenna waxaan u bateeno nin walba magac buu raadinayaa anigu taa waan kasoo horjeedaa waxaanse jecelahay qof intuu sidaa isku istaago yidhaahda warni oo aanaa tolkay halkaasaan u istaago midnimadooda iyo waxaa ka shaqaynaya boonistaagooga cid kastaa maanta dhalinyarteenu way rabtaa faysalow cidi kaagama aqoonroona gadamusi inta kula soo xidhiidhisaa ka badan inta uu wanaag rabtoon badan bay jiraan dad badan oo lacaga haystaa way jiraan marka dadkeena qaar baa qoronintateena aad hubgelinaysaan dee hanti qaran oo yidoor noqon mayno anagu an waxaan leeyahay hanti qaran bay gadagursi noqdeen yidoor iska leeyahay kaana ma ogoli aniga iyo cumar iyo cabdiraxiin iyo deeq yuusuf iyo waxaanu ka shaqaynaa wanaaggaa inaanu gaar isku istaagno waxaan se rabaa shirkaa maanta ka dhacaya inkastoo dalkii lagu qabto anagu aan rabnay oo welibana
Ethiopia inuu badan ay lagu qabtaan rumnationka ee magaalada waa ku qabarno waan imanayna tigidada dad badan way u baahayeen waan imanayna kaas waxaan rabnaa fahbaraan jiniga ah aniga inta leadership oo sax ah oo ku doofayno nolo sameeyo hadii aan u mahay dhalirtiga dugsi doono horka hadii ay taasi dhici weydo hadalku iska ma jiro hadii taasi dhici weydo anaguna waxaanu samaynayna iyo wixii aan galayna anaga inoo taala waxa way dulbiyo hadii aan jabinina dad badan oo nagu daba tukaraya jiro oo anaga dhale war hadda halkay wax dhii marayaan maalin walba dhale iraadan waa fiisla bruno ilaaban ku dhaariyay inaan tulkeen aan mar ka qaan waan ku saabeen kiriga hoos aan u hooyaa wallahi alcadiin hadalka abdukarina waad mahadsan tahay runtii public weeyaan dad badan baa ina dhageysanaya marka bal pointiga ka eeg oo wixii ku socda hadii aan usoo noqdo waxaan rabnaa igana raalli ahaada hadii aan public ahayd waxaan rabaa anigu waxaan rabaa beer inaan istaagno waxaan ku duubayaa aqoon maanta inaan qalinkii dhigno oo aan qoriyo qaadano ayaan anigu rabaa taas aana iga guwan hadii anigu araa baxya araan isku qarxinaya nimanka aad baad umahadsan tahay cabdikariim qof kale hadduu jiro zoomka fadlan barnaamijkan doonay inaan soo xidhno hadduu qof kale jiro soo qabso moodka iska qaad haddaysan jirin waynu soo gunaanadaynaa waa kuma magacaaga ku bilow fadlan soo dhaweyn shun ku xogaa waa digay hor bloodayna wax yar waanan shaqaynayo laakiin korkaan digala socday ku soco wax yar muxuu baa aniguna rabay inaan yarta xarbiiqiyo ma baahnin inaan maanta iska gunaajino ama iska gulaabino waxa taagan waxaynu u baahannahay ficil ficil hore dir ku jira nebraliyo ribaanta waa weyn yamaashino ku jira waa tekar waa tanaam waa qadar iyagu taladii bay yihiineen laakiin ficilka dhalinyar tahay nimayo hadal magu fadhiyaa nin baan hadalkaga mugu laba dhinacsan yahay hadaa hadalka soo kobinayseen qalinka runkii waxa ina dilay halkayna dhigay ee dadka inaga rebay oo umad naga rebay soomaalidu waxa ku qaysta waa quri ninaa wax iska celina nin maaha degaan maanta buuxa oo aynu ka talino ku tashanno way waa habeenba mar degaankee magu qaybsanaayo uu isgaadhaa ilaahay weli uu ah inagu inagu galaday magu nancaaday niman badiina haysteen dalkiinahay niman waxna beeran kara dadna wax kiisan kara waxna kala sidii kara kaluunna iyo waxaba saas isugu waatan kara waxaynu u baahan nahay aladeenu ha noqoto inaan wax iska celin fikirku ha inoogu jiro seen wax isiga celin xageenna wax ka keensanaa seenu dhageerteenna iyoisu kaarshanna seenu ulaanu dhex fadhinaa aynu xafada kula dhex baxnaa halaa kaga dhex bixi mayno arrin kale kaga bixi mayno guyaba kale walaynaan kaga baxay waxaynu kaga baxaynaa nimayo waad caafimaad qabtaan waad dhimanaysaan niyada geliya ilaahay dhimashadu waxma jirto alaga yaaba inaad safar kale ugu dhimato berley waynu dhiman lahayna si qurxan aynu u dhimanno si wanaagsan oo basar le aynu dhimanno aynu dadkan iyo ummaddan aynu xoran ummaddan waxaa lagu xoranayaa nimayo qurbahan aynu fadhinaa dadka lama booqasta qof dhaqaalo bixiya oo idhaa anigu dhaqaalaan bixinayaa si aydan u baktiyin anoo aan magaaladeedii ka shaqeeyo iyo nimaa dhaa war nimayo labadiihu noo shaqeeyana aynu quriga noo dhiibo ayda noo banaaye dalkay anigu waxaan kusoo koobayaa fadhigoni meeshan axma yaale labona inoo kartaaro inaad annaga na dirtaan ood ayda galno ood nagu biirisaan oo jaaladii iyo hubkii iyo inta waxaana lagu xogoomayo wado kale ma banaanaanayso inaad nagu quudisaan ood idinna gacanta qalataan iyo inaan anagu idin quudino ood nagu baxdaan labadaan inoo kala door ma kala qaysano maadaama inaan kala qaysan qaybteen ha u diyaar galowday inay ayda gasho ha iska celiso qaybta kalena aad baad umaadsan tahay guuleed runtii aqoon-yahanada way idin maqlayaan dhallinyaradiinni waa kuwa dhallinyaradiinni waa kuwa marka runtii haleehada waad soo gunaanadeynaa injineer gacantaa kuu taagan bal malinayaa soo dhow maxaad kaga jawaabaysaa dhallinyartaa guwaabadooda waad mahadsan tahay walaal faysal horta mid aan siyar dul taago arintaa doctor cilmi maxamuud nuur waxa weeye waa nin aqoonyaala waa nin wasiir ahaa kana soo jeeda qadiyadda awdo ka soo jeeda arrinta lagu eriyey ambaa isagu isku casilay
ارتعزلادي سوى حيهيت وح لو تشدي يسونو إلهي وتصي إن لو سو سعودو أو شرفتيس كدور بدي إن يسوي أزيلو ويقف كشق مرك الله أدمدو الشقدي هندنا سحر يدا وننو دي كرين دي شرفتا إيا كوناك سينو وقفكو إلا دو وردانا الشقدي سيدي آنيغا مزوليد دو عيد ديگه يسوان بحير كو ديگه يو آنان ليگ دنبين إنون سحر يدا فرا ليگ قادين إن وحي مركا ليگ لوريغو أي شرفت يغو جرتا مركا سي شرف لأ أيو اسكغو وريجي مزوليد داس وانا كو تاگير سن نهي أكشن كاو قادين اسي هاوشيسو ما آهين وزارد اون ماهين بوزيشن اون ماهين اوا عرن آدي آد او قندير وايو وزارد دمالية دا ماركا آد هايسيد دو وحيالة بدن اياد ودن كوها يسابي كاردغان تاي او لف دبر وا ماركا والا دبر كي سوماليا اجي كدق دقاقيسي ايو ما تحشن حسن شاخ او جبيي مرد عارين تاس عارين قد بوسون وطالة ماهين وعارين صومالي او دن وطالة ويج وماان تاي صومالي اي كو قصبان تاهي ان اي كي جيل جيلتو اوي حسن شاخ اي دين عسقر يحت تا دان كو قدبو دان يرتينا وان فهمي يا واحد ترا صومالي وديرق محا دبك كاينة محا كارك كاينة دي ترا دان يرتو مكا اللو فيرسو و لابيه صدون كاسو نو اي صومالي ان اي جرتو ee dhalinyartani ay jiraan bedelku marka waxa weey wax isku arkaan iyagu in ay ku nool yihiin xabsi hawadu u furanta waana dareen koogo wax la fahmi karo loona qiroon karo in maanta taagay yihiin xabada noo diiba deerahana noo masruufa annaka galayne kaan waxaan leeyahay walaalayaal aday rayaal xisaabtu xagga horta ma taagna isdajiya وحوال بميزان بكو سعداء الدونك مسيح المسكح دين انا كسارة قبيل بلد قال تميسين ام بقولة لد قال تميسين ام برير بلد قال تميسين وحماشي كتاقن قبل كأوضل يديقان كسومالي لاندا واسيستم واسيستم سو جري ولسو كوكوبي ولو يصدن كاسنو اي اجلتين سو جيتمي يويج system kiba maanta na lagu caana maalaya marka dagaalka innaka iyo xukuumada naga dhaxaynayay ma ahin mid gedebusi iyo reer kale ka dhaxtaagan ma ahin orsa waxu fahmo waa system weeji meesha dow shakhsi ay ku heshiyeen oo club la noqday agan imika mareeganka marka laga hadlayo mexico ayaa leedahay cartel badge cartelku wabura wadad wahda wadadku heshiyay inta ku jirto inay ka faa'iideysato marka dhalinyarta waxaan leeyahay system kan ad ku yiqsan tihiin wa cartel wa club ka kula dhash ka ku dhalay ad ku dhawdihiin adii uu ku jiro system kaas kamid buu yahay kartelka iyo kalaabkaas marka ma systemka target gareyn mise qofka jiraankiisa ay isku xafadihiin ba target gareynaysa ruux loo baahay maskax sibiila oo fikiraysa oo kala saaraysa waaq cusud uu yahay iyo dulmigu waaqi'a laqabta siinayay wuxuu yahay marka walaalayaal waxaan noodan lahaa dayrayaal is dejiya wax kastaa waqtigeegu leeyahay dadka gudaha ku dib toosana ma ahin dhamaantood dad jeebka ugu jira systemke waa dad iyaga laftooduba xal u raadinaya si ummadu uga saari lahaayeen systemkan aburay ee ummadii xarka ku xiranaya ee midkii u dhow loo adeegsanay marka way iman doonta maalin system ka wanaagsan ummada loo soo bandhigi doono oo waan waan iyo nabadgelyo iyo xasilooni horumarba la isku iman doono oo la isku ogolaan doono in la ishor fariisto oo wala hadal iyo xaajoon iyo talo
meel la dhigtay lagu maamuli doono umada qadiyada degan isa imika han xisaabtu xaq aad ka bilaawdeen ma ahin xabade waa way wa maskaxda in la tuujiyo oo laga doorbido iyadoo oo nabadgelyadiina la hayo inaynu orta gudbuusadeynu nahay midnimada aynu adkayno midnimadaas markaynu adkayno ayn jidkeega aynu isku tilmaamno ayaynu gaari doonaa sidii innagu aynu haag lahayn gacanteenana aynu ugu qabsan lahayn waxa aynu leenahay iyo wax uu Ilaahay u ina baday ee jiritaankeenu uu ku jiro wadmaadsantiin wayay aad baad maadsan tahay dabcan waan soo xiraynaa runtii saan hore u sheegay qofka ugu dambeeyaan siinaya zoomka haddii uu jiro dumar baa ku jira kulley dumarka weli ma hadal soo dhawaada fadlan haddaad maqlaysaan zoom hal qodob ma ka yar hadlaa hal qodob ugu badin maayo hadoo sii xidhay iga raallaha waa kuma weeyaan Cabdikariin soo dhawo waan soo xiraynaa marka qodobkaaga ku soco aqoonyahanku wuxuu sheegay sistam inoo gaara iyo sistam aan la dagaalamana horta waxaynu la dagaalamanaa number two waa kuweyna kabaqaadka u ah number two number labo baqdiniyeeraynu ugu jirino aqoontana wax inaan ku bedella aynu rabno ma shaqaynayso waa 2023 haddaynaan jabhadaynin iyaguba duurkay galeene aad baad umahadsan tahay waxaan siinayaa iminka wasiir cobsiya oo inoo soo xiri doono barnaamijka wasiir soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim waqtigu waa gabagabo dhallinyartu aad bay umahadsan yihiin laakiin waxaan u sheegayaa waxaan halkan u nabid waxa aan sheegayno aan iclaaminayno wixii aan ka xunnahay iyo wixii mustaqbal ahaan iyo shaqo ahaan aynu ku soconno labadaabay ahayd inaynu halkan dadka uga sheegno madficilkii muxuu ahaa xildhibaanka lagula kacay oon ka xunnahay buu ahaa ka kalena wuxuu ahaa iclaaminta shirka marka dhallinyarta waxaan leeyahay waan usoo jeedinaya waxa caadifada la yidhaa caadifadu waa dhibaato caadifadu wax ma saxdo ee waxbay kharibtaa marka inaad ciishoon tihiin waan ogahay in aad muxuu ahaa yani kayrkiin in aad la sinaataan ama aad wax la yeelataan ama aad ka badisaan inaad doonisaan inaad rabtaanna waa ogahay marka laakiin dee sida ay ku imanaysaa ma aha in aan caadifa dhaqaaqno ma aha inaan caadifa hadalno waxa weeye inaan isnidaamino in aan is-ururinno waxa hawsha iminka aynu ku jirno in aad muxuu ahaa u dhega nuglaataan oo aad muxuu ahaa raacdaan oo wixii talooyin aad kusoo dhex jeedinaysaan aad kusoo dhex jeedisaan waa la gaadhi marxalad walba siday kuugu timaadaa looga jawaaba marxalad kasta sida ay kuugu hor timaado ayaa looga jawaaba laakiin waa inaad ka leedahay waxaad hore uga soo shaqaysay oo aad soo nidaamisay oo aad soo dhigtay oo muxuu ahaa aad isku soo raacday iyo hogaan aad u dhiibatay oo muxuu ahaa kugu hagaya wixii aad kusoo heshiinay ee aan isku soo ururinay hogaanka aan u dhiibanno ayaynu kula shaqayn doonaa oo aynu kula xisaabtami doonaa marka xisaab hogaankii maynaan gaadhin waa ku soconnaa nidaamkii iyo muxuu ahaa saldhigidiisii iyo inuu dhidibada u aasno ayaan ku soconnaa taa iminka aynu ku ekaano taa aynu ka shaqayno marka aynu shirka muxuu aha waa sebtember waxba kama hadhin wixii ka soo baxa ee golayaal leh ee hogaan leh ee nidaam la ysku maamulo leh ee xeer leh waxaasoo dhan marka aynu muxuu aha shirka kala soo kacno ka u weyn ee ka dambeeya ee waxaa halkaa lagu gaadhay loola tegi doonaana waa ka dadka dhexdiisa iyo muxuu aha deegaankii iyo dhulkii lala qaban doono marka waxa aad ka sheekaynaysaan wax dee muuqda weeyi wax annagaba nagu jira weeyi laakiin muxuu ahaa yaynaan degdegin muxuu ahaa wax aan nidaamsanayni ma shaqe cidda hadda aad muxuu ahaa ka cabanaysaan dee muxuu ahaa yani maaragtay ama waa lula dagaalamaynaana waan u jabhadaynana addeedihiin nidaam bay soo samaysteen system bay soo dhigyysoo dejisteen systemkii bay ku socdaan 2-3 sano ayay dadka dhiigooda ku jaqayaan
وقال وحن هرال لوغا سو شقي سديت تماتكي كوني سغال بقولي سديت تنكي دليرت هلكا اما زوق كو جيرتا وعلى غيابا بدن كوغو هنا اني دلانين با باسورا قال سديت تناتكي با لغا سو بلاوي يوب ما وخي كوري يا سيستم بلا سو ديسي وخ اير يا عيار يا مالين مخو اها اشير لي اسكو يمي دي كدقاقي ما اها وحن مركا سيستم كا عيار ربنا انا ميشا كسارنو سيستم كا عيار ربنا ان لغا غورو سيستم كا عيار ربنا لا دغالمينا سيستم بين لكن سيستم بين كسارينا انغو وين نسسو نظامنا او سيستم كي ني لاني ماتنا او اد بل مركا هوري دي مخو اها سيستم كينو وين ان تساوينا غارسيا inan muxuu aha meel istaagno deetana cidda ay danteenu ku jirto uun aynu wax kala qabsano Soomaali nooc u doonaba haa cidda ay danteenu ku jirto aynu wax la qabsano cidda muxuu aha marka ale muxuu aha de sida imka bal la isku amar ku taaglay iyo muxuu bal u fiirsada muxuu aha waxa hada muxuu laas aanood ka socday iyo muxuu madaficda iyo BM ku dhacay maxay ku galabsadeen waxba وانا ku xukumaya wa system ka ana kule iyo war imilihiida ilaahay ba ilee waxa la isku hayaa waa intaaba wax kale ma jiraa marka ay ciday ba inale in abuurtay laakiin iska ilaaliya baan leeyahay dhalinyarta caadifada iyo degdega ilaaliya hawl baynu ku jirna hawsha u dhiga ala ma de intaas baan waxa ku soo gabagabeenaya yaan loo qaadanin boqtay in aan waxa iska hadlayne waxa hawl baa lagu jiraa hawsha raaca oo talooyin wixii aad haysaan hawsha u soo gudbiya shirka marka la isugu yimaado wixii soo baxa iyo hoggaanka inooga soo baxay nidaamka sameysanana kaasay ku daba faylaynaa raacitoona insha Allah ta'ala hadii aad wadma sintiin dhamaantiin inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta arliya maanta oo ay runtii ku faaqideen qodobada aad door ah برنامج كان ومن لم يد إن شاء الله وأنه قبل دونا هدو الله يرادو وحبرتي إنه هو غيبتن قال هذا وهاي نمرتي ها مانتا إنجنير حسين ميعاد وزير أبسية أبسية سيدك على قدومي محمد جبريل لنا رنتي قد كنا وحا كتشري ضد بدن برنامج كان من لم يد كل ما إننا وحا ندلنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته